ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay wada hadalo la bilowday gudoomiyasha degmooyinka gobolka Jubada Hoose ee maamulka Jubaland. Wararkan ayaa sheegaya in masuuliyiin ka tirsan fiila Soomaaliya ay bilaabeen in wada hadal la galaan gudoomiyasha degmooyinka Baraare Afmadow iyo deegaanka Dhoble ee gobolka Jubada Hoose kuwaasi oo ka tirsan maamulka Jubaland. Ismaqalkii ugu horeeyay ayaa dhacay waxaana ku jira dad la hadlay saraakiisha ciidamada degmooyinka, waxaana la filay in dhawaan si rasmi ah u bilowdo xidhiidhka labada dhinac, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay isla markaasina xogogaal u ah arrintani. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay gacanta maamulka Jubaland uga saaraysa deegaamada maamulkaasi marka laga reebo magaalada Kismaayo oo ku xoogan yahay maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madobe lagala wareego degmooyinka aan soo sheegnay ee Jubada Hoose, ay suurtagal tahay in si fudud looga saari karo Kismaayo oo ah meesha keliya ay ku hari doonaan. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qabsato Jubada Dhexe, kadibna deegaanada Jubaland ay ka dhisto maamul cusub oo la shaqayn kara xukuumadda Soomaaliya. Talaabadani ayaa imaanaysa iyadoo dowladda ay iminka si buuxda gacanta ugu dhigto gobolka Gedo. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadda Jubaland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay heer aad u sareeyo. Xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho xaalad ciidan haddii aan si degdeg ah loo xalin.